guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka covid sagaal iyo toban oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland ahna guddoomiyaha guddida mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa shiray iskugu yimaadeen. Waxa ay kaga hadleen khatarta xanuunka covid sagaal iyo toban oo sii kordhaysa iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkan gudaha soomaaliland. waxaanay gebagabadii guddadin isla qaateen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakamaynayo faafidda xanuunka covid sagaal iyo toban bulshada dhexdeeda. waxaanay soo saareen qodobo ka kooban toban. qodobka koowaad, guddidu markii ay diristay qodobka lixaad ee qoraal tala soo jeedin ah ugu culimmada Soomaaliland ay soo saareen 4 Abriil ee sannadda 2020 kuna aadanaa kahortegidda cudurka covid sagaal iyo toban, una dhignaa in shareecadeenna suubani ay bannaynayso ummadda in jimcaha iyo jameecaadka laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunno faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Soomaaliland ee ku aadan xanuunka covid sagaal iyo toban. waxaanay guddidu bulshada Soomaaliland fureen inay masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 15 bisha Abriil ee sannadda 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga bogsado faafidda xanuunka covid sagaal iyo toban. mu'adimiinta masaajidda waxaa la farayaa inay eedaanka salaadaha ku daraan guryihiina ku tukada. qodobka labaad, waxaa muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaysa 18 bisha Abriil ee sannadda 2020 lagu daray wakhtiyadii ay sii xidhnaan doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada ee dalka. qodobka saddexaad, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Soomaaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inta khatarta xanuunka covid sagaal iyo toban ay wax iska bedelayaan. waxaana ka soo gudbi kara xadadka waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. qodobka afraad, dhammaanba marsooyinka Soomaaliland way xidhnaan doonaan marka laga reebo dekedda berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. qodobka shanaad, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynaha adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabka ay qaadi jireen laga bilaabo 15 bisha Abriil 2020 inta laga xaqiijinayay in xanuunka covid sagaal iyo toban uu dalka ka baxay. qaabka basasku ay dadku u qaadayaanna waxa uu noqonayaa baskii qaadi jiray 30 qof waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, baskii qaadi jiray 15 qofna waxaa loo ogol yahay inuu qaado 7 qof. qodobka lixaad, laga bilaabo 15 bisha Abriil 2020 gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyey oo asidan gaadiidka loo yaqaano fitista waxaa loo ogol yahay inuu qaado 1 qof oo rakaab ah, gaadiidka loo yaqaano proboguskana waxaa loo ogol yahay inuu qaado 2 qof oo rakaab ah, halka bajaajtana loo ogol yahay 1 qof oo rakaab ah. qodobka toddobaad, laga bilaabo 15 bisha Abriil ee sannadda 2020 dhammaanba basaskii qaadi jiray rakaabka ee u kala safri jiray gobollada dalka waxaa la farayaa inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen inta laga xaqiijinayay in xanuunka covid sagaal iyo toban uu dalka ka baxay. qaabka basasku ay u qaadi karaan rakaabkooduna waxa uu noqonayaa baska 60 qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof, baska 30 qof qaadana waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, baska 15 qof qaadana waxaa loo ogol yahay inuu qaado 7 qof. qodobka sideedaad, qiimaha lagu raacayo gaadiidka iman kara waxaa isla jaan goynaya maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo iskaashatada iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. qodobka sagaalaad, dhammaanba dadka ajnabiga ee aan haysan sharci ay dalka Soomaaliland ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka ka baxaan muddo ku dhan 5 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa 15 bisha Abriil ee sannadda 2020. qodobka tobnaad, waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaanba go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee u diyaargarowga kahortaga xanuunka covid sagaal iyo toban inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig.